شركة وضع تشيغة هير غران كسو عدي مقالة ده مقديشو ايا هالكاسي لغو سوقة بقبي اي وحيا به كسو بحي كوران كاسي وحي نوفا فاين ايا عبد الرحمن حسين حسن او كسو ديري وركن مقالة ده مقديشو وحامانتا مقالة مقدشة لغو سوغة بقبية شركة مدشة وضتشيغة هيركا قران إيه لبدا مالين كسعانية مقالة مقدشة شركة او اي كاقيم قلين مدحدة او سريسة دالكا مدحدة ما مرقبلايدة دالكا ورادة بلشة داريتكا اي حبنا متالي يباشا عالمكا ايا قبقبادي وحا لغاسو ساري والمرتياتكا كوبان تمان قضب وحانا صحافة دو اخرية وزيركا اريمها قودها الصومالية عبد الرحمن محمد حسين ادواء وحي ارقدو اسكراعين ان لو باهن يهي wada tashi dheeri ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada lala yeesho sida dhalinyarada haweenka odayaasha dhaqanka culimada ganacsatada aqoonyahanka iyo dadka laga tirada badan yahay kulamadaas wada tashi waa inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada maamulada dhismi doona waana inay ka qayb galaan dadka ka soo jeeda beelaha Soomaaliland waa in sidoo kale la helaa qaab lagula tirsanayo qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool si loo xaqiijiyo in la maqlo codka shacabka Soomaaliyeed oo dhan number 7 madasha wada tashiga qaran waxay ku celinaysaa ujeedadii ahayd in mar kale ay shir isugu yimaadaan bisha December dhexdeeda si ay uga baaraan deegaan natiijada ka soo baxda wada tashiga dadweynaha go'aan wada jir ah oo wada ogol ahna consensus uga gaaraan qaabka ugu haboon ee doorasho lagu heli karo sanadka 2016 ergadu waxay ku boorinayaan guud ahaan Soomaalida iyo inta taladu ka go'do in ay fursadan ka faa'iideystaan si firfircooni leh uga qayb qaataan howlaha wada tashiga waxa kale ergadu ay hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda carqaladeynta geedi socodka lagu raadinayo dhismaha nabadda iyo dawladnimada Soomaaliya number 9 ergada waxay u mahadnaqayaan xubnaha gudiga howlaha fulinta madasha task force iyo gudiga taakulaynta farsamo kuwaas oo gacan ka geystay isku dubaridka iyo diyaarinta howlaha madasha ergadu waxa ay sidoo kale taageeraysaa sii wadida hanaanka wada tashi ay hoggaaminayaan gudi howl fulintka iyo gudiga taakulaynta madasha wada tashiga qeyr garan waxay soo dhaweynaysaa taageerada buuxda ee beesha caalamku la garab taagan tahay howlaha madasha ergadu waxa kale oo ay u mahadcelinaysaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay habsami u socodka shirkan eebe ayaa mahad iska leh muqdisho 20 October 2015 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo gabagabadii soo xiray shirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo khilaaf keeni kara isagoona sheegay inay dhaqan gelinayaan qodobada ka soo baxay shirka aan leeyahay hawshiinaasi bilow fiican idi diila fiican la ay ku bilaabatay sida loo tilmaamayna waxa ku cad habraaca la isku raacay inaa aad iyo aad aad ugu tiqtiqsataan oo aan maxaan ku yiraahday aan laga leexadin oo sidaas loogu heshiiyo loogu ballamo loo raaco hadiiba ay noqoto in sidaas si ka duwan oo habboon la arkana wax laga wada tashaday dib adinka dhexdiina uga tashateen ogolaateen kadibna aad u gudbiseen meeshi kaloo ay mudan tahay inay ahaato ayaan ayadana aad iyo aad idinkugu adkaynaya haddii aad la yiraahdo inaan waxaan lagu ballamin waxaan laysla ogeyn waxaan heshiis lagu ahayn inaanan aad loo soo hormarin mar walba kala duwanaanshiyo ra'yi iyo kala duwanaanshiyo aragtiyeed way jiraysaa nolosha ka mid tahay laakiin dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madashaan iyo xubnaheeda guud inta gaar ahaaneeda farsamooyinka iyo inta guud waxaan aad iyo aad ugu adkaynaya mar walba in la soo hormariyo la naaxnaaxiyo la weyneeyo dadka dhagahoodii indhahooda loo sheego oo la tusiya waxa aan heshiiska ku nahay iyo sida ay u weyn yihiin oo ay muhiim ku yihiin yaanan aad loo buunbuuninin oon maxaan ku raadaa la xoojinin oo aan laga dhigin waxa keliya ee muuqda waxaan ku kala duwanahay ha laga shaqeeyo waxaan ku kala duwanahay ha la isu keeno ha la soo yareeyo waxaan ku kala duwanahay laakiin mar walba aan soo hormarino horta waxa aan isku raacsanahay taas ayaa ah midda aad iyo aad muhiim ku ah taas ayaana micnaha badan iyo qiimaha badan ee soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimadu ay ku jirtaa marka mar walbaba aan taas waxayno madashaan ma aynaan dhihin dowladda federaalka iyo heedada dastuuriga inta isku tagaan annaga wixii go'aaminayna ma ayan dhihin
dowladii maxaa dowlad goboleedyada inay ku jiraan bulshada rayidka madasha inay fadhido dadka Soomaaliyeed qaybiis kala duwan oo dhan intii suurtagal ah in la isku keeno waxay ahayd tanazul ay sameeyeen madaxda iyo hay'adaha dastuuriga ee dalka ka jira oo ogolaaday in la ballaariyo maxaa ku raaday wada tashiga عبد الرحيم الشرح حسن عبد الرحيم عيلاوي صومالي كابل مقالة مقدشو